السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طبعاً قدم وليقا عدنا هلا وذاقين طبعاً قدم يعني شيك دونو وحلو بهاي يهينا تسير كردكتو أما أبقرسو نروشا دو كليا أيكو كومنادان عدنا آن هلا وذاقين طبعاً قدم نوحاي نقونيان سيدان قدم كوكو وضوحاو نقونيا أهداف تاذي مشاريع ذاذ عدنا هلا وذاقين محايا لي وحاكو قرشي سنة أدونو سيئنا القبتين هدياد عدنا وذاقتو laba shay mid un bay noqonayaan in lagu hambalyeeyo ama in laga siiniyo jibiyo adiga oo aan fulinin ama adiga oo aan qabanin mashruucaagi amaba hadafkaagi qodobka labaad nooshada gaarka ah ama waxyaabaha khusuusiyadka ku gaarka cidna la wadaagin taasina waxay keenaysaa hadii nooshada gaarka aad soo bandhigto oo aad cid la wadaagto laba midkood in loo fahmo marka koobaad in loo fahmo in aad ku faanayso ama in loo fahmo in aad ka dayrinayso nooshada gaarka ah صدق نمعذا يا هنتي ذا إلهي كسيجي وحل دوني نمعذا يا هنتي ذا إلهي كسيجي إن أقرصه أو وحكو جار أي نقدان محي لي وحاشر دات كلامي آه أو أنا كفر لي بدنين كل قيمة آه سدوا كلنا كل استيج آه أو نرش يا نمعذا يا هنتي ذا هاي ستيد عن هاي سنين سدا أودي وامتحان هذا اللي هو امتحان مايو وحنا لدوني إن أقرصته أو أنا عدنا لو ذاقين هنتي ذا إلهي كسيجي أفر عبادة كوغارة هذه تتعي عبادة كوغارة وإله سبحانه وتعالى ذي كوفو ذي إن آت سميسو ورنتي وحل دوني إن القرصة محاية لي وحل لغاية عبادتك كل مدكي إن آني سمينين تاسين أي كوني يتبسو wanaag aad samaysay waliga cid ha u sheegin sidoo kale hadii wanaagida dadka aad u samaysay aad faafiso ama aad dadka u sheegto cidii aad wanaag u samaysana waxuu ma tarin sidoo kale waxa ku qurux badan tahay wanaagida aad dadka u samaysay amba dadka caawimada aad u samayso inay ahaado kuwo qarsoon oo aanad cidna la wadaagin lix waxaa sidoo kale la doonayaa inaad qariso ceebaha dadka waa inaanad faafinin ceebaha dadka maxaa yeelay dunida qof aan khalad sameyn ama ceeb aan lahayn ma jiro ceebaha dadka waa inaad qariso oo aanad faafinin meel walbana aanad ka sheegin ama meel walba aanad ku bandhigin todoba waxaa sidoo kale muhiim ah inaad qariso sirta lagu sheego hadii qof uu kugu aamino sir macnaheedu waxa weeyaan ha sheegi sirta sirtana macnaheedu waa waxay u dhaxeeya labo qof sida aawadeed waxaa la doonayaa sirta inaad qariso oo qof hadii uu kugu aamino sirtiisa aanad bandhigin oona dadka u sheegin sideed khilaafka adiga iyo qoyskaaga idin ka dhaxeeya waxaa la doonayaa inuu noqdo mid sir ah oo adiga iyo qoyskaaga idin dhaxeeya maxaa yeelay inaad faafiso ama aad dad badan uga sheekaysay wax micnaayo buuran ma soo kordhinayso daciifnimo ayuunbay taasina muujinaysaa sagaal waxaa sidoo kale la doonayaa dhibaato ama mushkilad kuu gaar ah haddii ay jirto in aad qariso maxaa yeelay dhibaato ama mushkilad kuu gaar ah haddii ay jirto waa inaad la wadaagtaa ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayuunba kaa caawin kara ambaba wax kaala qaban karaya waa inaanad mar kastaba aanad ka sheekaynin waa waxyaabaha muhiimka ah in aad qariso toban ugu dambeyn waxaa la doonayaa in aad qariso dembi aad gashay haddii uu jiro dembi aad gashay waa in aanad ku soo celcelin ama aanad ka sheekaynin maxaa yeelay waxay nusqaabinaysaa ama ay hoos u dhimaysaa waa toobadii waxaa la doonayaa dembi haddii aad gasho inaad ilaahay u noqoto u toobad keento haddii aad ka sheekayso ama aad ku soo celcelisana toobadii ayaa nusqaamaysaa sidaa aawadeed waxaa la rabaa inaad ka qoomamayso ood ilaahay u noqoto oo waxaan inuu dembi yahay aad ogaato laakiin inaad ka sheekayso ood ku soo celcelisaayi muhiim maaha inta ayaan ku soo koobi doonaa barnaamijkeena maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh